doorashada isreebreebka gobolka minnesota ee dalka maraykanka ku soo baxay xildhibaan ilhaan cumar doorashadii xisbiga dimuqraadiga dhexdiisa ku tartamayeen waxaana xubinta xildhibaanima golaha kongareska degmada shanaad ee gobolka minnesota mar kale difaacday xildhibaan ilhaan cumar xildhibaan ilhaan cumar ayaa waxay bisha nofembar fooda isku diirayaan musharaxa xisbiga jamhuuriga uga soo baxa isreebreebka waxaana inta badan gobolka minnesota degmada shanaad kasoo galaa kursiga kongareska xisbiga dimuqraadiga taasoo la saadaalinayo xildhibaan ilhaan cumar inay mar kale waashi doonaado tirada codka ay heshay ay kaga guulaysatay musharaxiinta kale ayaa ahaa 92,443 taasoo ka dhigaysa inay ku guulaysatay codadkii la tiriyey 157 musharaxa kale ayaa helay 63,057 cod taasoo ka dhigaysa inuu helay 139 cod golaha aqalka odayaasha gobolka minnesota ayaa waxaa isreebreebkii ku soo baxay degmada 62aad cumar faatax oo ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ku dhashay waxna ku bartay dalka maraykanka isagoo noqonaya senatarkii ugu horreeyey ee soomaaliya oo ka mid noqda golahaas haddii uu doorashada bisha nofembar wacdaro ka dhigo wuxuuna u mahadceliyey taageerayaashiisa isagoo oo sheegay guusha uu caawa hantay inay tahay mid ummadda soomaaliyeed oo dhan ay wadaagto aad iyo aad baad umahadsantihiin taageeradii aad i muujiseen aad iyo aad baad umahadsantihiin thank you so much everybody the man let's get to work sareeya maadaama aanu guushii ku hubsanay cumar faatax dad badan oo soomaaliyeed oo yaro soo baxay baa jira soomaalidu waxaad u malaysaa waqtigan inay guul ka gaareen gobolkan boosijinno badan iyo jagooyin badan ay ku guulaysteen guusha xildhibaan ilhaan cumar ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka soomaaliyeed ee gobolka minnesota iyadoo soomaalidu iyo taageerayaasha ay awoodda isugu geeyeen waxayna barteeda twitter-ka ku qortay doorashada kadib gudaha minnesota mar kasta waxaan ogahay dadka is-abaabula inay ka adkaanayaan lacagta is-abaabusha taasoo la dhihi karo waa sarbeeb siyaasadeed oo quus gelinaysa musharaxiinta kale cabdiruus cabdixaliim wuxuu ka mid yahay dadka waqtiga badangeliya ololaha doorashada xildhibaan ilhaan cumar wuxuuna ka warbixinayaa sida laysugu soo baxay doorashada guul weyn bay usoo hoyatay soomaalida kursigan soomaalidu waxa waay markii labaad ay ku guulaysato islaayada ah waa kursiga keliya soomaalidu haysato waaye soomaalidu codka sanadkan way wada siiyeen nambar yar maahane oo aan la sheegsheegi karin laakiin marka loo fiiriyo siday dadku u faraxsan yihiin iyo bulshada intaa ka muuqataa u jeedaan oo dhan waxay u dabaaldegayaan ilhaan bay isugu soo baxeen iyo doorashooyin kaleoo xaafadda ka socday waxaa moodaa soomaalidu guulo aad u tira u waaweyn inay maarta ka soo hoyiyeen guulba guulka dambayso dhammaantood waxaan leenahay waa guul isoo hoyatay soomaali waa guul isoo hoyatay maxaan ku dhaha afrikaanka waa guul isoo hoyatay dadka imagrantiga marka hambalyaa leenahay dhammaantood wax kale umaanaan imaane inaan iyaga taageerna u nimid farxadda la qaybsano la joogno soomaalida guud ahaan way guulaysatay ilhaan way soo baxday codadka ay ku soo baxdeen waa codad aad iyo aad u tiro badan runtii aad baan u hambalaynaya ilhaan iyo dhallinyarada kale soo baxday ummadda soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba guul bay u tahay aad baan ugu faraxsannahay xasan yuusuf oo ka mid a dhallinyarada soomaaliyeed ee gobolka minnesota ku nool ayaa markii ugu horreysay kasoo gudbay doorashada isreebreebka golaha deegaanka magaalada saint claud oo ka mid ah 10 magaale ee ugu weyn gobolka minnesota aqoonyahan maxamed nuur wardheero waa qofkii ugu horreeyey ee soomaali ah ee gobolka minnesota isu shasharaca xafiis dowladeed waxaana caaway weydiiyey dareenkiisa ku aadan doorashada isreebreebka dareenkiga aad u sarreeya waxaanan arkaa hadde nin beerti uu abuuray falal cunaayo mirahaydii baan ahay marka aan golaha aad ugu faraxsan naadiye maxamed oo ah xubin ka mid ah golaha deegaanka magaalada st louisburg ayaa ka mid ahayd dadkii caawa taageerayaasha xildhibaan ilhaan cumar iyo cumar faatax la qaybsaday farxadda dadaalkooda kow maxaa rabaa inaa hambalyo ku dhaho walaasheeda ilhaan cumar oo ku guulaysata caawo maxaa rabaa labo inaa hambalyo ku dhaho cumar faatax oo asigana senator oo ku guulaystay qofkii ward 6 caawa kasoo baxdane oo beri mis beridam kasoo baxdo oosoo hambalyo inaa ku dhahaa rabaa maxaa rabaana maanta communityga waa community faraxsan ah waa sababtoo qof dad badan aa noosoo baxe oo annaka caafimaadkeena iyo guryaheeni waxayna ka fikirayo soo hambalyo dhanka kale waxaa weli laga dhar sugayaa shaqsiga ku soo baxay degmada 6aad ee golaha deegaanka magaalada minneapolis oo soomaali badan u baratamaysay iyadoona jeedada qofkii hantay aan weli lagu dhawaaqin walow la saadaalinayo cabdixakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota maraykanka